maanta dalka waxa ka jira buuq badan oo xisbeed ah. hadalkan ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka jeediyey madanuu magaalada Ceergaabo qasriga madaxtooyada ee gobolka Sanaa kula yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada. waxaanu madaxweynuhu ka hadlay muranka siyaasadeed ee Soomaaliland ka taagan mudaharaadyaha jiray. mudaharaadyaad waxaanu ka doorinaa kaliya aanu ku qaban karnaa maadaama taagteenu daran tahay, dadkeenu aanay aqoon caadifadeenu sarreyso. waxaa laga codsoo sharci uriga xaq buu u leeyahay muwaadinku inuu codkiisa suuq doono u muujin karo. hadal iyo qoraal iyo sawir uu leeyahay, laakiin siduu muujinayo xeer baa qeexaya. xeerkaasi waxa koowa nabadgelyada muwaadin kasta iyo hantidiisu ay nabad gasho. mudaharaadka sida loo nabadgelinayo codsiba dowladda soo qorayaan tali kulayn xisbeeda mucaaradka waa la isaga imanayaa. wartaas baynu suurtagelisaa, warsaynu dhahnaa, wartaa maynu qaban karaynaa, war xaggeynu waxu nabadgelinaa. tii baan dhicin waraaq wargelinay soo qoreen waxaa lagu yidhi isu keen keena waa ka xanaaqe war waxba inoo ogola weyna mermerinaya baan lihi. dee mudaharaadka wuu dhaqaaqayaa, mas-uuliyadii ragana saarmaysa. dhibaato inaanu bahardi baa ka dhacday, dhibaato aan ina jeclayn oo diyaar ahayn waanu loodan waxay nagama dhiman dhaawac weynna ma jiro. hadday xarig tahay, hadday buuq tahay, dee annaga dowladda xil baana saaran. waxaa tiraa dalka amnigiisa adaa qaabilsan. horta marka hore amniga koowa marka hore marka amniga la xasilay lagu hadlay waxba la iskuma diidana. aada baan u ixtiraamnaa xisbiyada mucaaradka, kuwa jooga iyo kuwa iman doona, waayo waxay xambaarsan yihiin dad codkood. waxaan uma hadlaqayaa oo mas-uuliyad weyn muujiyey oo qaarnimada dhinacooda haya golaha wakiilada ee la doortay iminka ee uu hogaamiyey Cabdirasaaq Khaliif oo isaguna si miyir qabo odinimo uu hogaamiyo. dalku halkaasu marayaa waayo waxaanu ku faananaa inaan dimuqraadiyaad marayno mudaaharaad iyo xisbiya isbedela iyo mucaarad kulul inaan isku eryeelinaa faan iyo sharaf bay nootay. magaalo kastoo taga haddaan madaxweyne ahay uma diyaarihi in sacab lay wadsubo, uma diyaarihi in laysoo wada dhaweeyo. ninka iga soo horjeedayna war waxa wada dhaba waa qalad xaq buu leeyay, laakiin miirqab ha igu dhahdana miirqab mar ugu jawaabayaay tortoriyadii ceebtu baa nacaba. madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa iftiimiyey in doorashooyinka dalku ay ka qabsoomayaan waqtigoodii iyadoo la raacayo dastuurka iyo qawaaniinta dalka u taala. waxaanu iftiimiyey inuu diyaar u yahay in doorashadu ay waqtigeedii ku dhacdo. qolada mucaaradka waxay yidhaahdaan kursigu si dheeraysanayaado wuu kororsanayaado wuu siyaadsanaya, horta awooddaa ma leh inaan kororsadaan ugu shacabku ogol mooyaan. ta kale ma doonayo naana isla dhahaa waa loo kordhiyo wuu sii dheeraado. markii hore har cad baanu tartanaa annaga iyo qolada mucaaradka, iminkana kuwa soo bixi doona har cad baan la tartamayaa. waddadii doorashadaska lagu galayay waa laba marxaladood sharciyadaa waajibiyey. marka hore waa in xisbiga soo baxaan 12 sanaba waa asal oo dadkii 12 sano xidha ay soo galaan, sharcigeedina waa dhihi. haddii inta ka horeysa aanu dadaalo iminka iyagu soo dadijaan wax waxaaba laga yaabaa November, October, August meelaha inaanu ku dhammaano xisbiyada. haddii xisbiga la dhammeeyo tii kale way taagan tahay, dhibaatee ma jirto. qayradan iyo buuqan iyadaa sii daahinaysa. tii hore tii taagnayd baa la iska dhatinaya, tii fogeyd baa la qabsanaya. mar walba doorasho la jiitamo oo waqtiyaa lumisa haddaana durfakala geyna xagga ka imanmaysa iyo dowladda ee toona qola taa waaye aragana waan u nahay omalaha qolaa dhicidda iyo dee ninka ragga aan murqulo soo marine anagu 9 gooraan soo dhaco madax layga garaa adoon soo kacayoon soo toosayo weli waa inaan imika fudaysta waaban in badan oo joogo aniga saarkeeda oo iga soo dhacay ragga ku soo ordayow adoo ka carriyaan ku arki doona sayide ilaa intaada way ku wanaagsantay. marka uu ku sii dhegeyana taasaan ka yiri waa dictator dictariyad dictatoriyad wixii aad rag kala dagaalantay wixii aan soomaaliya raggii ka dagaalamaan inaan wixii aan ragga diida rag ku sameeyaan xaashaa illaahi gama rasuulooda aniga qaar kay toona walaa xisbiyadaana ka suurtoobin walaa walaalahayga maantaan wada hadlayna aniga ka suurtoobin war waxaad adigu qaar kaa diiday ninkala aad doona tegimaysa suurtagal lamaa. qoladan imika wasirana wuu sheegayaa kuwa xisbiyadan waanu sheegayaa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Radio Hargeysa, magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag.